laba qof oo meyd ah oo talaagad la geliyo ama qaboojiye la geliyo la waayay qofka dhinta ama xaaladiisa la baarayo ama qalliin lagu samayn lahaa ama inta maalinka maanta xaaladiisa la haddii lagu murasan yahay la xallili lahaa waxaad arkaysaa qofkii meydka ahaa oo meydkiisii dhowr maalmood uu yaallo jeelkaa la sameeyey haddaba wuxuu ka kooban yahay ladiin sheego waa dayr wareegsan oo hal ganjeel leh bimacna waa dayrarkan magaalooyin ku wareegsan oo kale waa xero markaa waxaan haddaba leeyahay wasiirada wasaaradaha madaxda ka ah khamiis walba waa kuwa shira ee madaxweynaha balla shira bal waxaan odhan lahaa madaxweynaha maxaa u sheegtaan haddii gobolkaba wasaaradihiinnii aanay kursiyo miisba aanay ku lahayn waxaan odhan karayaa xukuumaddu maxay ku tahay haddaba waxaan odhan karayaa xukuumaddu waa xukuumad maqaar saara bay ku tahay gobolka marka caynkaa adeegyadii looga baahnaa dhan ay uga cadiban yihiin ama ay uga arradan tahay dee waxaan odhan karaya waaba maqaarsaar xukuumad maqaarsaar bayn maqli jirin xildhibaan xasan axmed cilmi xasan kayse oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada somaliland ee laga soo doortay gobolka daadmeer warfidyeenka kula hadlay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay dhibaatooyin kala duwan oo ka jirta gobolka daadmeer taasi oo ay ka mid yihiin dhacdo dhowaan ka dhacday cisbitaalka weyn ee magaalada oodweyne kadib markii meydka tallaagada la geliyo loo waayey laba qof oo meyd ah taasi oo sababtay in meydka halkaas uu ku qurmo xildhibaanku waxa uu sheegay in xukuumadda madaxweyne biixi ay maqaar saar ku tahay gobolka daadmeer waa sida uu hadalka u dhigee inaan kaga hadlo xaaladaha ka jira khaasatan gobolka aan matelayo ee la yidhahdo daadmeer oo halkii aan maratay gobolka laga soo doortay bal xaaladihiisa maamul xukuumadeed sidoo ay uga shaqeeyaan wixii ka dhiman iyo wixii maalinka maanta de ka jiraba in maaragtay ayaan jecelay inaan halkan maanta aan ka sii daayo ilaahay mahadi weye alxamdulilah rabbilcaalamiin horta gobolku raxmaadkii ilaahay uu ku shubay maka oo waa waxa ugu horreeya maalinka maanta aynu ku mahad celinayno allaha inoogu deeqay baa ku mahad leh alxamdulilah intaa kadib waxaan halkan ka sheegaya kolley gobolku sidaa ka waraysaan gobolkan daadmeer waa gobol aada u baaxad weyn ballaadhan ee gobollada ugu waaweyn dalka somalilan yani waa gobolka labaad buu noqon karaya xagga baaxadda oo deesanaaguun baa ka weyn sidaa ka waraysan xagga baaxadda dhulka afar degmo ayuu de ka kooban yahay iyo tuulooyin fara badan oo 80 ku dhow haddaba waxaa jirta bacdamaha gobolka sidaa u ballaadhan uu yahay haddana waxaad arkaysaa yacni haddana amase jira xagga xukuumad ahaan adeegyadii ay fulin jirtay xukuumadda ee laga doonaya ama looga baahnaa aada iyo aada bay meelo fara badan ay uga liitaan khaasatan masalan markaan misaal usoo qaadana dee wasaaradaha dalkeennan ka aasaasan ilaa xukuumadihii dhowrka ahaa aysan soo bebedelayba ee ay tanuba ugu dambaysa xukuumaddan imika jirtaa dee labaatan waa ka badan yihin baan filayaa wasaaraduhu haddaba maxaa jira gobolkan aan ka sheekaynaya ee baaxaddaale ee gobolka weyn ee caanka wasaaradaha xaruma ku lehi shan wasaarood weeye ama kama badnaba inta kale ee wasaaradaa ee magacaabani mid qura oo xafiis ku leh shantaa ama lixdaa mooyaane oo noqon karaya for example wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka wasaaradda xanaanada xoolaha wasaaradda deegaanka iyo wasaaradda beeraha intaa iyo xafiis u kiraysan cashuuraha beriga oo dee maaliyaddii metelaysa ayaa horta xafiisyo jira xukuumaddu ay ka aasaastay ka jira inta kale waxa weeye waa wasaarado magacaaban oo khaliya oo hal isuduwo oo keliya uu jiro haddaad imaka istidhaahdo booqo wasaarad heble oo isuduwaheedii ama warayso ama xaaladda gobolka ama hawsha uu dalka u hayo ka xaal warayso xafiis u furan iyo miis iyo kursi iyo warqad midna ma haysto maqaaxida ayaa ku wada sheekaysanaysaano laba kooba shaaha ay ku wada cabaysaan inanka isuduwaha taasi waa mudaro xaqiiqatan meeshuna waana gobol haddana wasaaradihii saasay uga arradayn saas uga arradayn saasuu ka yahay waa waxaan maaratay aan isqaban karaynin xukuumaduhu somalilan dee 3 sanood bay jirtay haddana wasaaradaheedu intaa ma dhaafaan gobolka waa shantaa aan idin sheegay inta xafiisyada ku leh hal baan baa ka furan dabcan wax caqiibo leh waanu shaqeeyaa
لكن وزارته سداس وهي حال كودي شقارها قبل كاتشو جاي حكومة دا باي رول كوتشرا معلمين تايو جو بدن يد ود بقول يدوري ستة تنقفة جودة هان وحيسكو قاري الله ما بقول يدوري تبات تنقف قبل كاردن شقارها باي رول كوتشرا أنت كروا شقارة بلا مشهرة كل شقية أما التبرع مركي هذا بس سداس هاي حقيقة برصاب قبلكم وأنت دالية محمد ديري حيد أدب دالية سجى إيو خاصة جد دين للشقيين يستحيل اللي جاء بعرها أدب دالين وحاول فرب بدن بيجو قبتني كاسوا دالية هصي شدة قربه وكل دول لها شقضة الله إجمالي حكومة ذات لفول لها وقاب كانوا قش شقيين إيو ووي هل كانوا تعدلين قبلكم فرق اللي دفول ما نقدر أما أنت وقام كرابة بس كيار بالقبة مركا لكن أدب دالية سجوا نم هاد علينا حلي بارنا هان إيو شعب كقبل ككلنا ولا بقى أنت كذب وحد ما تشرت يضنا شقارها عن كشي كي بلا بير رول كاهي قبل كأد بيقول بسيهن أفر تادقمو أنت شوكتا بلا مشهرة دينا وبدينهن واحد شرت حق مشاريع ده لقيه يرجع ليها ديان وحكى سوقاته مثلا هدان أسوق قاضو شال كم مجال هذا لقط للصي قبل كوا قبل بلانة دنوب بكرة إكرتا محكمة دمر كقف كحكمته برع الله نادي إياه والله وصحرا شال بان اللي هو للسمية شال كان للسمية هذا مو ككوبي على دين الشعب والدير وريكسن وهالجن شال بمعنى والدير كان مجاله يكون ريكسن وكله وحرق مركع وأنا شال كي مجال أود وين أيا اللي ألقى وحن لا هي ودليل كشرته إن قف قدم بيلها ليد هذا أما دير كان الله وصي هاي إلا أنت برع الله نادي أنا يو أرن لب هاي هما لب توي ككل كشرة حق عاف ما تقبل كان مركان كهاد له دكتور كم مجاله ده ما المدة وتو حار كيسين أما ميديا هبدي يالي لب قف ميدا وتلاقيت لجليو أما قبوشية لجليو لوايي قف كلنتا أما حالة دي صلا باريو أما قلنا لو سمين لها أما أنت مالك أما أنت حالة دي صلا هدي لو جم مرسين يهاي لحلل لها وحضرك ساقف كي ميت كها أو ميت كيسي لو رمال موت ويالو أثبت لك جودي هسي أو قبل شيء الآن وهل كده يعني قف كده يعني كان أرجع حيسو قاب حالة دي وكسو جي يهاي تحسن مشكلة شرطوية وحن هذا بالله هاي وزير هذا وزير هذا هم ضحك خميس والبوا قوة شراء مدحونا بالله شراء بروحنا والله مدحونا محاول شكتان هديه قبل كبا وزير هذه هني أنا كرسي ميس ما أنا كل هين أنت هدي مرر كان شيء مويالي محاول شكتان تذكر قبل كوي حساب تميان وحين لدين إجمد ويد كدونيان ويد كدوني وانا كل حساب تميان حكومة الجودها وحن لها هاي قبل كاسو waxaan oran karaya xukuumadu maxay ku tahay hadda waxaan oran karaya xukuumadu waa xukuumad maqaar saar ay ku tahay gobolka markii caynka adeegyadii looga baahnaa dhana ay uga cadiiban yihiin ama ay uga aradan tahay de waxaan oran karaya waa maqaar saar xukuumad maqaar saar bay maqli jiray maqaar saar bay ood weyn ku tahayaan qabaanigu xukuumadan maanta jirta iyo kuwi ka horreeyba hadii kale waxa loo baahan yahay in dadku xisaabtamayaan way soo jeedaan maxay xukuumadu qabtay maxay idin qabtay maxay idin ka dhiman maxaa baahiyeen in laga qabtay gobol kuwa gobol ka ballaaran wuxuu u baahan yahay dadkiisu u baahan yihiin inay la tartamaan gobolada kale oo adeegyada ay helaan oo dhan ay helaan taasu taa weeye inta markan ka gudbo xaaladda gobolka iyo xukuumadu qaabka uga shaqeyso waxaan ku darayaa waxa jira bariyahan aan maqlayay dad ka shaqeynaya sidii ay dadka beelaha ku dhaqan gobolka ama deegaanka degan u kala saarsaari lahaayeen xagga dhaqanka iyo isku tiirsanaanta iyo midnimada shacabku iyo beelaha dadka meesha degaa waa ta loo baahan yahay hase yeeshee looma baahna cid kala furfurta iyo cid u kala tiraada idinku reer hebel baalida kaleera iyo idinku reer hebel kaleera waa inaa sidaa isla kala ahaataan waa siyaasad xumo dadka mas-uuliyiinta ah caynkaas oo kale imanka gobolka hawlaha ka wada wax loo baahan yahay maaha shacabkana waxaan leeyahay isku duubnaan iyo midnimo ayaa wax ku tihiin
يوح وقبس جبك كل دين شعبك جودها كل دقن قبل كا الداد مريد إبراهيم شكر سي بي تي في هرقيسة واو أسبوع كيسو في عايز أحيان ما تكيش سما ما شاء الله سأحنا عايز كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها